سياسي إسماعيل حسين شعبا سياسي عبد الرحمن عظمي وحلال كردوان كسو قبطي سمار لان ايا بينيي ورردوان لغا باهيي وكو ادنائن وكو باغي ان دل توغشا لغو فليو صحفي عبد المالك موسو عالدون ومدكو حران حبسيق منديرا سياسي عظمي ايا هادل كاسي كتل مامي ميد انيسايا كسو يورين وصيق الدن لوديغي وحان او سيحيطان كو سميي اريقاسي ايا سيدي اللو ملي وحان اوز waxaan u sii xitaan ku sameeyay hadalkaasi hore loo rogay horeysa laga qabtay muddooyinka laga joogo week arinta waxaan ka hadlayay anbaan difaacay anbaan beeninay daayada fara badan oo aan meesha leekayn oo been ah oo sumcad dil ah oo iftiinka ka baxaya Soomaaliland in la bakhtiyo ah ayaan bulshada u sheegayay yaani waxba ka jirin waraysiga sidaa adigu baa imanka ii weydiisay aan baa adii sheegtay amba dee baraha bulshada ku faaftay waxa lagu yidhi cadami wuxuu yidhi oldoon ha la dilo ama wuxuu mutaystay dil sidaasaa lagu qoray baraha bulshada bulshada reer Soomaaliland inta aan isyeeliyeelahayn amba ujeedooyinka aan lahayn inay ku soo gabanahayn waxaan u sheegayaa ereyga inaanan odhan erey iga iman karana inaanu ahayn bulshada intii akhriday amba dhegaysatay amba daawatay waraysigayga ka heli maayaan wax dhibaato oo ku jira dadka wadwada ee sida xun u fasilaya waa laba qolo mid aan dhegaysanba oo waa la lahaa arrinkiisu yahay oon dhegaysanba waraysigayga iyo mid aan uma baahnay inuu dhegaysto oo isagu inuu wax si kale u wadwado oo dhibaato ku sameeyo oo ku xagxagto dadka iyo anigaba weey labadaa qolubaa waxaanse aad uga xumahay dadkaa ka jawaabayay ee ii jawaabayay baraha bulshada ku jiray ma dadka caadiga ah midda dadka mudakarka ahe waayeelka ahe mas-uuliyiinta ah dadka caadiga ah waxaa laga yaabaa inaan in badan amba waxba dhegaysan amba waxba akhriyin amba internet baanay lahayn dabeetana arrinkoodu yahay uun waa la lahaa saasuu yidhi laakiin kuwan ka xumay waxa weeye dadka waxgaradka ah aqoon-yahanka ah qaarkood mas-uuliyiinta yihiin ee ii jawaabayay iyagoon dhegaysan warbaahintii iyagoon dhegaysan codkaygii iyagoo dhegaysan waxaan idhi waayo marku qof mas-uulihi ka jawaabayo xaajo amba arrin horta waa inuu xoogaal u ahaada ayuu dhegaystaa markaasay jawaabtiisu habboonaanaysaa waxa uu dhegaystay amba saxa ka soo baxo amba qalada ka soo baxo markaasuu qofkii mas-uulka ahaa jawaabi karaa laakiin qof mas-uula oo sidii dadkii caadiga ahaa isagunale waa la yidhi oo ka jawaabaya dabeed oo ninka mas-uulka iyo qofka mudakarka iyo qofka aqoon-yahanka jawaab bixinaya waa jawaab qiimo ugu fadhida bulshada oo la dhegaysanayo marka waxaa habboon inuu horta waxaanu ka jawaabayo si fiican u dhegaysto si fiican u daawado fahmo dabeetana markaa jawaabtu isagu markaa ka maarmi waayo
وحكرون دوني إنا تلمامو إريقا أنو كشي كينا إنو براه بلشيدة قبصدي أنا اللي يوشيان بديهي مستيقا واحد سميهي إنا ورياء أو تلفيشيكا قران كسو مايلان كشقية إساقا أنا كو قرار تايتالو قدقاي een waxan ku dheeraan maayo waxna ka sheegi maayo tilmaamaha qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyi gelinta laakiin waxan farayaa oo kaliya oran lahaa hadii qof shaqaalihiina qaldamo waajibku waa inaan saxdaan qof wal oo hadalkaasi dibay أما كحم هذا مر وكره الجلية مرنا سأين إسكو صحنو أديك كاسو يا أني غبا حد كي تبو داو دقي سنة وحن كلا حريري هبين كيو ريسي با أقاسمها تلفزيون قرنك تلفون بانكو لحريري وحنا وركا ساكا بحي وأباهيسين عالم كوكو باهيسين وركانا مان أورن كلب كينا وهاي ستاني دقيست مركا رنتي وو دقيستي لكن رالي هاو يوانو كساري دونا وحكبه ذا نسكو معنا دافي.